taliyaha ciidamada militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani ayaa sheegay mucaaradku inay halis ku yihiin nabadgelyada iyo jiritaanka Soomaaliland. War qoraala oo ka soo baxay taliska militariga ee Soomaaliland ayaa daaha lagaga rogay siro badan oo daboolan. Taliye Taani ayaa warmurtiyeedkiisa waxa uu ku soo bandhigay saddex qodob oo waaweyn, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna. Taliyaha militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani oo aan looga baran hore inuu soo saaro warmurtiyeedyo noocan oo kale ah ayaa soo saaray war qoraal ah oo dheer, kaasi oo ku aadan beesha caalam. Warkan ayaa ciwaan looga dhigay taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya waxa ay ka qayb qaadanaysaa xasilooni darrada Soomaaliland. Taliyaha ciidamada militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ugu horreynba waxa uu ku nuuxnuuxsaday hagardaamooyinka iyo halista nabadgelyo ee ay Soomaaliya ku hayso Soomaaliland isaga oo soo qaatay 14 sannadood ee ugu dambeysay dhacdooyinkii ku taxnaa. Madaxweynayaashii Soomaaliya u kala dambeeyey ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku dadaalayeen sidii ay u dhisi lahaayeen ciidan xoog leh, kaasi oo ay ku caburinayeen dadka shacabka iyo qabaa'ilada kala duwan ee degan koonfurta waddanka Soomaaliya. Taliye Nuux Taani ayaa qodobkiisa koowaad waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday halista ay Soomaaliya ku hayso Soomaaliland iyo sida ay muddadaasi 14 sannadood ah juhdiga ugu bixinayeen madaxweynayaashii u kala dambeeyey in aanay nabadgelyadeedu sii jirin. Waddamada Mareykanka, Ingiriiska, Yurub iyo sidoo kale beesha caalamka ayaana dhambaalkan uu si rasmiya ugu diray, waxaana qoraalkan lagu yiri beesha caalamku waa inay ka fiirsato taageerada xasilooni darrada Soomaaliland keenaysa ee ay Soomaaliya siinayso. Lambar laba, taliska militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa 8 bilood kadib faahfaahin ka bixiyey sidii ay wax uga dhaceen magaalada Laascaano, ciddii keentay fashilka ciidanka militariga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale tallaabooyinkii qallafsanaa ee xilligaasi ay qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliland. Dagaalkii Laascaano, askartii Soomaaliya ee ilatariya iyo Mareykanku tababareen ayaa lagu bilaabay. Waxa ay la dagaalameen ciidamada militariga ah ee Soomaaliland magaalada Laascaano. Halkani waxa ay ahayd deegaan nabdoon, inkasta oo bulshada degani ay ka cabanayeen Soomaaliland. Hase yeeshee, waxa ay ahayd magaalo degan oo maamul iyo kala dambeyni ay ka jiraan, balse haatan waxa ka hawlgala jabhad iyo ciidamo aan haybtooda la garanayn, kuwaasi oo halis ku ah nabadgelyada geeska Afrika guud ahaanba. Soomaaliland ayaa bishii 8-daad 25-keedii 2024 halkaasi ciidankeeda kala baxday iyadoo aan awood lagu muqoonin. Taasina waxa ay sii kordhisay qalalaasaha iyo hubanti la'aanta halkani ka taagan haatan. Dhibaatooyinka halkani ka dhacay ayaa waxa ay Soomaaliland taliskeeda militariga ay sheegeen inay ka dambeysay taageerada beesha caalamku ay siinayso waddanka Soomaaliya, taasi oo ciidamada kala duwan ee loo soo tababarayo iyo kuwa mushaharka la siiyoba ay u adeegsanayaan dana gaar ah iyo sidoo kale caburinta deegaanma gaara. Lambar saddex, General Nuux Taani ayaa waxa uu si weyn uga digay guusha mucaaradka Soomaaliland ee doorashooyinka soo socda, kuwaasi oo uu sheegay waddamada Mareykanka iyo Ingiriisku inay waayi doonaan danaha ay Soomaaliland ka leeyihiin, sidoo kalena xasiloonidu ay faraha ka bixi karto maadaama oo ay ku xiran yihiin jaynaha mucaaradka Soomaaliland. Iyadoo la filayo 13 November ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024 inay qabsoomi doonto doorashada Soomaaliland, ayaa taliska militarigu waxa uu siyaasad ahaan ka dayriyey qaabka iyo qorshaha ay mucaaradku ka leeyihiin Soomaaliland iyo sida ay doonayaan inay u jaheeyaan siyaasadda haatan reer galbeedka iyo beesha caalamka. Waxaana uu sheegay bagcaddan muhiimka ahi inay maanta gacantooda ku jirto ayna u garsoori kari waayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland muranka dhinaca madaxbanaanida ee ka soo dhex taagnaa 73 sannadood ee ugu dambeysay. Dhambaalkan beesha caalamka taliska militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland u diray ayaa isugu jiray canaan iyo garnaqsi iyo tusaaleyn, iyo weliba dhacdooyinkii sannadihii ugu dambeysay ku teedsanaa dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada Soomaaliland. Waxaana nuxurkiisu ahaa Soomaaliya inay beesha caalamku ka joojiyaan taageerada dhaqaale maadaama oo ay halis ku tahay nabadgelyada Soomaaliland. Kadigista mucaaradka Soomaaliland inay la wareegaan talada 2024 iyo dirirtii magaalada Laascaano sida ay uga qayb qaateen ciidanka militariga ah ee waddanka Soomaaliya, kaasi oo beesha caalamku ay soo tababartay, waa markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay taliska militarigu u baahiyaan war qoraal ah oo ay beesha caalamka u direen.